wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa furay kulan wada tashi ah oo ay ka soo qayb galeen maalgashadayaasha qurbajooga reer Soomaaliland oo lagaga hadlayay caqabadaha qurbajooga ka haysta dhinaca maalgelinta iyo sidii xal looga heli lahaa. Kulankan oo hal maalin socday ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Soomaaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland, iyo sidoo kale xubno qurbajooga oo wadanka ka sameeyey goobo ganacsi, warshado yaryar, iyo xarumo caafimaad oo kala duwan. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda joogay oo marti loo ahaa gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga Soomaaliland iyo agaasimaha fulinta. Ugu horreyn waxaa kulankaasi hadal kooban oo soo dhaweyni ka jeediyey gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga Soomaaliland Cabdi Cabdillaahi Xirsi Dayax Weerar, wuxuuna ka waramay ahmiyadda uu kulankani leeyahay, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: shirkan muhiimaddiisa waxa idiin sheegay Xasan. Muhiimaddan ugu yeernayna waxa weeye in kow la isbarto oo qurbajooga isbarto maalgashiga dalka ku sameeyey iyo aqoonta ay dibadda ka soo safriyeenba. Laba, in waxa laala wixii tabashooyina sida uu idiin sheegay Xasan oo aanu ka helnay seerfaygii aanu soo ururinay 120 business, wixii su-aala aanu ka soo ururinay iyo waxa idinku ku dartaanba. Agaasimaha wakaaladda qurbajooga Soomaaliland ayaa isaguna tilmaamay ahmiyadda uu kulankan wada tashiga ee lagaga hadlayo maalgashiga qurbajooga reer iyo sidii wadanka ay kaanan uga qaadan lahaayeen dhinaca maalgashiga. Si aad u xasuusataan, xogtii aanu idinku soo ururinay qodobo ku salaysan ayaanu soo koobnay findingskii iyo waxyaabihii daraasadda ka soo baxayna waxa inala wadaagi doontaa Sahra Xaashi, agaasimaha qorsheynta xafiiska qurbajooga, hay'adda qurbajooga Soomaaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Markan waxaan rajaynayaa in aynu u raaci doono su-aalaha weydiintooda sidaas ay u kala horeeyaan. Haddii aanay jirin su-aalaha aad qabtaan aanay halkaa ku jirin, waad soo jeedinaysaan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa isaguna halkaasi si rasmi ah u furay, wuxuuna ka waramay kulamada noocan qiimaha qaranka ay ummadani u leeyihiin sida loogu baahan yahay inay qurbajoogu maalgelin ku sameeyaan dhinacyada kala duwan beeraha, macdanta, kalluunka iyo khayraadka dihin ee dalka. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey su-aalana weydiiyey ka soo qaybgalayaasha qurbajooga, wasiirada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka horumarinta maalgashiga Soomaaliland iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland. Ugu soo noqdo munaasabadda maanta isugu nimi oo ah maalgashiga qurbajooga ee dalkan, sawiro socotaan intiina laga yaabo dhaqaalaha inaad barateen, wax soo saarku waxa la yidhahdaa waxa weeye waa murug iyo maal iyo maskax la isu geeyey, waa saddexdaa weeye. Alxamdulilah, dadkeena qurbajooga waxyaabaha lagu tuhmaayo looga martiyahay, anbaba ay haystaan, baba ay ku soo biiriyaan waddanka, waa maalkii iyo aqoontii. Murugii halkan wuu yaalaa, laakiin waxay naga dhimin waxa weeye waa maal iyo aqoon bay naga dhimin. Mushkilada waddankan ka jirta waxa weeye ee keentay dubudhaca ka sokow maal oo ku yar iyo aqoonta oo ku yar, waxa weeye xitaa maalkii aqoontii yaraa ee yiilay ayaan habaysnayn. Maalku ma shaqeeyo, oo amba dhul baa la geliyaa, amba dhismaa la geliyaa, amba dahabshiil buu iska yaalaya salaam, amba barkimada hoosteeda ku jiraa. Fursado badan buu leeyahay, fursaduhu haddee waxa u timaadeen taa idinka sheekeyn maayo, laakiin haddaan wax yar ka yara taabto fursadaha jira xagga beeraha. Imkinaga beerahiinu inta badan waxa weeye waa beero dadku ay u fashaan siday ugala soo baxaan waxay quutaan oo keliya. 2012 markii World Bank uu sameeyey estimation ku sameeyey ama qiyaasta ku sameeyey
وحسوساكين جودا بجيدي بيجان وحكسوا بحذي بيروها كارين بقول كي بتدبر كليه وكونتريبيوشن وحبيبه متنهوري تلفيشن كعالمي جاي ستار مجال الهرجيسة.